Bismillahirrahmanirrahim. daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee muuqaalbaahiyaha Haga Media. qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka Puntland oo baajiyay kulan madaxweyne Farmaajo uu kaga qayb gali lahaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Jubbaland, Galmudug iyo Puntland oo qorshe cusub damacsan iyo shirka Garowe oo la isku mari laayahay wali. dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababta madaxweyne Farmaajo uu u saxiixi laayahay qaraarkii shirkadda DP World looga mamnuucay dalka. tirada saraakiisha Al-Shabaab ee toddobaadkan isku dhiibay dowladda oo la shaaciyay. hay-adaha amniga oo shaqaalaha rayidka ah ee xukuumadda Soomaaliya ku bilaabay baaris amni. dagaalka xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga wadani oo sii xoogeystay. akhbaaraadka dibadda warka kooban ee muuqaalbaahiyaha Haga Media aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah diyaaradii Ruushka ku gubatay oo la ogaaday in ay biriq ama jac ku dhacday. intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu door corona imikana ku soo dhawaada iyagii oo fidsan. Puntland ayaa baajisay kulan madaxweyne Farmaajo uu kaga qayb gali lahaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu baajiyay kulan uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga qayb gali lahaa magaaladaasi. kulankaasi ayaa ahaa mid dadweynaha Puntland uu madaxweyne Farmaajo uu kala hadli lahaa hanaanka doorashada dalka iyo doorka bulshada ay ku leeyihiin. abaabulka kulankaasi ayaa waxaa lahayd madaxtooyada Soomaaliya waxaana laga doonayay in looga hadlo hanaanka doorashada dalka iyo kaalinta dadweynaha Puntland. lama oga sababta go'aanka joojinta kulankaasi ay u qaadatay Puntland, waxaase soo baxaya warar sheegaya in kulankaasi aanan lagu wargelinin mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. xalay magaalada Garowe waxaa aad looga hadal hayay kulanka uu ka qayb gali lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, balse Puntland ayaa joojisay waxaana taasi ay qayb ka ahayd khilaafka xilligan dowladda Soomaaliya kala dhaxeeya qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka. madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin kulanka xalay la joojiyay ee uu ka qayb gali lahaa madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uu la yeelan lahaa bulshada qaar ee magaalada Garowe, kaasi oo lagu joojiyay amar ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland. sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Puntland taasi oo la xiriirta joojinta kulanka ka dhici lahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa qorshe cusub damacsan. dhanka kale shirka ka socda magaalada Garowe ayaa wali la isku mari laayahay. wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maalintii saddexaad madaxda ugu sareysa dalka ay kulan la isku mari laayahay ku leeyihiin magaaladaasi. kulanka ayaa horey loo qorsheeyay in uu dhaco kaliya muddo 2 maalin, balse waxaa muuqata in wali la isku mari laayahay qodobada qaar, taasi oo keentay in dib u dhac uu ku yimaado waqtiga kulanka. 3 arrin oo la isku fahmi waayay ayaa sababay in shirka uu galo maalintii saddexaad, waxaana la isku mari waayay arrimaha doorashooyinka, kheyraadka dabiiciga iyo faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka. dowlad goboleedyada ayaa aad uga cabanaya faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso arrimaha gudaha ee maamulada Galmudug, Jubbaland oo la filayo in ay dhawaan ka dhacaan doorashooyin. wararkan ka heleyno ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu soo jeediyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqangeliso heshiiskii qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. xukuumadda Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah u aragta in sharciga shidaalka uu meelmar noqdo iyadoona aan wax
dib u eegis ah lagu sameynin, waxaana dadaal badan arrimahaasi gelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sida aan xogaha ku helayno. Wararka aan sidoo kale ka helayno ayaa sheegaya in maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug ay xooga saarayaan sidii qorshe mideysan loogu heshiin lahaa, iyadoona heshiiskaasi ay goobjoogayaal ka noqonayaan wakiilada shacabka iyo kuwa beesha caalamka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2018 waxa uu dalka ka mamnuucay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasi oo maamusha dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Qaraar ay labada aqal ansixiyeen ayaa sidoo kale lagu shaaciyay in heshiisyada waaweyn sida arrimaha maalgashiga iyo dibadda ay kaliya gali karto dowladda dhexe oo mas'uul ka ah dalka oo idil. DP World oo xilligaasi lagu eedeeyay in ay ku tumatay madaxbannaanida siyaasadda iyo qarannimada Soomaaliya, inkastoo maamulka shirkadaasi ay gaashaanka ku daruureen eedeymahaasi tan iyo markii uu sharcigaasi soo baxay. Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyay weli ma uusan qalinka ku duugin, taasi oo su'aalaha ku forora sababaha ku riixay ay ka dhasheen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Qadar ayaa ugu dambeyntii ka jawaabay, waxaana tan iyo waqtigaasi uu Farmaajo u saxiixay leeyahay xeerkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda iyo madaxtooyada aysan wax lug ah ku lahayn go'aankaasi oo uu ku tilmaamay mid ay curiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Dooxa oo xayiraad cirka iyo dhulka ay ku soo rogeen wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo xulafada markii lagu eedeeyay in ay taageerto kooxaha argagixisada walow ay dhinac iskaga leexisay. Dowladda Soomaaliya oo mowqif dhexdhexaadnimo ka qaadatay khilaafka khaliijka ayaa lagu dhaliilay in ay u xaglisay dhinaca Qatar oo taageero maaliyadeed iyo siyaasadeed siisa Villa Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay tirada saraakiisha Al-Shabaab ka tirsan ee toddobaadkan gudihiisa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in 9 ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gadow, kuwaasi oo xilal kala duwan u hayay maleeshiyada Al-Shabaab. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada 2 ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gadow. 2 ka mid ah raggaasi oo sawiradooda lagu baahiyay bogga xagga Twitter-ka ee NISA ayaa lagu kala sheegay in ay kala hayeen xilalka maktabka dacwada xisbada iyo maktabka fursaanul xisba. NISA ayaa marar badan shaacisay in howlgallo ciidamada ammaanka ay sameeyeen lagu qabtay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab walow aanan la soo bandhigin magacyadooda iyo sawiradooda, balse waa markii ugu horeysay oo muddo kadib hay-adda NISA ay soo bandhigto sawiro xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wahyaag daawadayaal, imikane akhbaaraadka dibadda. Biriq ayaa la sheegay in maalin ka hor ay ku dhacday diyaaradii ku gubatay dalka Ruushka, inkastoo kooxaha baaritaanka sameeyay aysan ilaa iyo imika wax war ah ka soo saareen shirka diyaaradeed ayaa haddana qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda waxay sheegeen in biriq ay qabsatay diyaaradii xilli ay hawada ku jirtay. Diyaaradda casriga ah ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa xamili kari waayay biriqda, waxaana saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka ay sheegeen in sababta diyaaradda ay ugu soo laabatay garoonka ay ahayd cilad farsamo. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay xilli hawada gashay ka hor inta aysan si degdeg ah u caga dhiganin garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow ee dalka Ruushka. guud ahaan warkii koobnaa aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Haga Media intaas ayuu noogu egyahay.